haga ku soo dhawaada daawadayaal barnaamijkan kaga warbixinayna xogta ugu dambeysay dagaal culus oo ka socda magaalada qolloji ama tuulada qolloji ee ka tirsan degmada baabili ee gobolka faafan saaka 12:10 subaxnimo abaara salaada subax xilliyada la tukado ayaa waxa ciidamada deegaanka oromiye ee maleeshiyadu ay dagaal culus ku soo qaadeen kontroolkii ku yaalay magaalada qolloji agteeda ee ay ku sugnayeen ciidamada maleeshiyada deegaanka soomaalida dagaalkan ayaa waxaa sababay sida aanu ka helayno ilo xog ogaal ah kadib markii bartii control ama checkpointigii lagu baari jiray gawaarida canshuurtana lagu qaadi jiray ee ku taalay magaalada jigjiga cidhifkeeda kaaramarda taasi oo magaaladu ay gaadhay laga saaray lana geeyay isla controlka qolloji oo ah meesha xadbeenaadka hadda oromiya iyo soomaalida u dhaxayso lagu sheego qoomiyadda ama maamulka oromiya oo arintaasi ka xanaaqay ayaa isaguna wuxuu soo raray bartii control ee taalay magaalada baabili cidhifkeeda waxaana keeneen qolloji dusheeda labada ciidan ee labada bar control fadhiya canshuurahana qaada way isu muuqanayeen dhawaanahanba waxaa la sheegayay ciidan in lagu soo dhoobayay dhanka oromiya daandaansi adagna ay ka wadeen ciidamada oromiya saakana waxay kaga dhabeeyeen arrinta iyada ahayd oo waxay soo qaadeen dagaal culus dagaalku markuu daqiiqada socdayba waxaa laga qabsaday bartii control ee ay oromiya fadhiday ama ciidamada oromiya ay joogeen qabsashada lagu sameeyay ama kala wareegidaas awoodda loogu sheegtay ciidamadii oromiya laga qabsaday goobtii ay ka deganaayeen ama bartii control ee daandaansiga ahayd ee magaalada qolloji oo ah xero ay barakacyaal ka soo guuray oromiya dhexdeeda ama deegaanadii cirifyada ahaa ee ay oromadu soo rartay deganaa ay degeen waxaa dib u laba qabsaday ciidamadii soomaalida waxaana dagaalku uu ka baxay gabi ahaanba waddadii laamiga ahayd ee la isku dagaalamayay waxaa la isla galay dhulka buuraha ah oo aad u istaraatiijiyad adag dhulteen iyo dhagaxyaan waaweyn leh waxaa la sheegayaa in dagaalku hadda uu meeshaasi ku baahay xabadda uu la maqlo lama garanayo dhimasho labada dhinac wax kala gaadhay ciidamada cid xogtaas ka warrami kartaana ma jirto laakiin waxaa la sheegayaa in saddex ruux ama laba ruux oo soomaaliya ay xabadda ku haleeshay gooniyaha dagaalka shan dhaawac ah oo iyagana xabadda wiiftada ay ku dhacday oo soomaaliya dhanka soomaalida sideed oromo ciidankeedii waa la hayaa waa maxaabiis waxaana gacanta ku dhigay ciidamadii maleeshiyaanka ay aagaasi ku sugnaa dagaalkan iyo waxyaabihii kasoo kordha halkan ayaanu idinku soo gudbinaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu